السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا من سندوا الملك تودين دافيد كي تشوف تامك المقالة. سورة هذا صح بيال مركز كل سنة صور تنا ديتها قاعد سنة يا إن المقالة كان لا يسارتو. شان كنا سبسكرايب سارتو. كسر بيرتاح سحب تاني كحنا نجي تبكي نعسر محمد أدون مع سنتهاي هذا عصب تسولو. هذا هرو نور تشوف تنا أدون مع سنتهاي مركز كل سنة صور تنا ديتها يوحنا قاعد سنة يا إن شان كنا سبسكرايب سارتو. مقالة كان لا يسارتو. كسر بيرتاح سحب تكو حنا بتي نجي تبكي. أدي أدون مع سنتي مرة مصدح حد. haddana iga daawan sabiij keen facebook cabsar raxmadna sidoo kale aad baad u mahadsan tahay waxa kugu mahadcelinaa taageeridaadii la joogtaankaaga ee insha Allah abdullahi kariim horta waxaad ku bishaarinayaa in waxyaabo badan ka bedeli doono channel-keena youtube-ka oo aynu arrimo badan iyo waxyaabo badan halka ku soo gudbin jirnay oo aan sidii hore aynu wax badan ka bedeli doono ee waxyaabo badan oo sidii hore ahaan jirayna aynu magaran saayay sidii hayeen ama jidku u socon jireen aynu ka bedeli doono sidoo kale waxaan idinku bishaarinayaa inaan YouTube-kayga maalintii 3 muqaal aan idin soo dhigi doono hadii Ilaahay ka dhigo waxay doonaan baa haadaan ee haddii family baan noqdayo ee u joogtaa dibashadiina u joogtaa insha Allah Ilaahay kii channel-ka wiiga la soo muuqan doonaa hadii Ilaahay ka dhigo ee waa bedelay arrimihii hore iyo farsamooyinkii hore waa bedelay miskiintii laki in badan badan idiiseen ee hadii Ilaahay ka dhigo rangi cajiiba imo do yak la gidi sanad ka heshaan ayaan idin soo gudbin doonaa dilaay ka dhigo soo dhawaada waqti badan baad la joogteen waqtiga isbeddelka ay macag saarnaa dilaay ka dhigo ee waqtigan wax badan la sidoo hore oo ahaan jiray ka bedeli lahayn aan maanta taaganahay marka waxaad ka codsanay idin kula inaad nagu dheeri gelisaan nagu garab istaagtaan inaad muqaalada la saartaan idin kula oo naga mid ahaataan nagu soo biirtaan aad iyo aad baad mahadsantahay marraad mar saddexaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan كابتن أيوب دهر على السوق يسوع كلا يان كلا إلى هذا يو شرم بوي يشهوة من كلا شهوة شهوة يو فريق كم يرى ينعم تشوكر وحقو دجال له مقرر ساعة وصفر نص الحصد ها أو تيم تيما أي كاس على بريه بالشدة ولكن عندي جنا كنت عارين وواحد بريه بالشدة أما ما حنتر دجال كان ترى تكع هذا بقى دجال كان ayaa waxa uu noqday mid aan waxba la iskula reebinin oo afka iyo magaran saayay wixii eray afka ka soo baxaba ee magaran saa een barnaamij dal kaano waxa jira in dahal cala soo oo magaran saayay sameeyay inuu codad u leeyahay kabtan ayub uu soo bandhigay oo baraha bulshada keenay ama uu ina la wadaagay oo facebookiisa waxa daawanayay 5,000 oo qof baa la ku daawanayay codadka ee magaran saa laga habtay ama laga hayo ama garasay uu ka xalay ama xogta sirta uu ka xalay garasay kabtan ayuub hadaba horta waa dad waaweyn ama rag oo barbarsho ku jira ee kolebina waxa aniga ila qurux badan ama aniga sharaf ila ah hadii barbarsho lagu jiro oo la yahay dad asxaab hore ahaan jiray barbarsho ka wada mid ah ama min dariska barbarsho ka mid ah in garasay aan garasay hadii xitaa wax la hayo aan xitaa wax la hayo aan barbarsho keen aniga sasa sharafteeda la tahay oo ila muqataa oo garasay ay aniga garansahay ila tahay rag waaweyn hadii leeyahay role model dad badan oo idinkii idin role model idin ku dayday ayaa jira een hadda wax la soo sheegina wax ma hagaagaan marka wax la soo sheego ayay wax hagaagaan markaas raanti waxa ka xumahay oo raanti wax laga xumaado ama garansahay in rag waaweyn barnaamijka ku jira oo asxaab hore ahaan jiray in aan hebel ba codka ka dhin codadkii to life qofkii soo fariisto dadka baraha bulshada u dhiyo taal ala soo waxa weeye aniga baraha bulshada ku jira waana wax badan fahansan aan waan weyn waayeela waan weyn ma garanaysaa ah ee aan lahaday odaya oo oday Soomaaliyeeda ee kabtan Yunus sida ka daalig waxa weeye ragan meel kale tagin oo Soomaalnimada mideysay walaaltinimada afka Soomaaliga mideeyay isku dawladdu ina mideysay isku dalka in ka soo jeednaan in mideeyay markaas aniga xeelan muqataa ila tahay inaan garanaysaa qofno qof ku tacadiin ee la kala dhiiciyo haddii xitaa qofka wax ka haysa xayma ku kala ceebta walaalkaas turto ilaahay aadigana taada asturaayo aad ceeb ka ta walaalkay haddaad xitaa haysay inaad asturto ayaa aniga la sharaf badan oo ay ila tahay oo magaran saayay ay aniga ila muuqataa een halkaasaan kaga imanayaa kabtan ayuu iyo daar cala soo sidoo kale sharma boy baan soo gelayaa oo magaran saayay aan leeyahay isagana ninka weyn ee odayga ee waayeelka isaguna inuu waa wildan yara sharma boy shahwe ninkaa ilaada baraha bulshada ku jira inuu magaran saa isaguna ay kala dhiciyeen oo aanay sharaf ahayn baraha bulshada haddaad leedahay taageero badan
ama haddii aad leedahay dad badan oo faniskaaga, ama haddii aad leedahay dad badan oo adiga ku jecel, ama haddii aad leedahay dad badan oo adiga mar walba audience-kaaga ka mid ah, inaad ilaaliso. Sida taageero lagu helo way adag tahay, balse laakiin sida lagu hayo way fudud tahay. Sharma boy waa wiil daayar oo dhalinyaro, waa wiil aan waxba u noqonaynin maanta in xitaa la cambaareeyo, waa wiil hantiye 100,000 oo qof oo dhalinyaro dhagahooda. Markaas waxay aniga ila muuqataa oo ila tahay inaan magaran sahay qofna qofka kale u tacaddiga ka ilaaliyo, waana isku tacaddi ay sharaf badan. Aad iyo aad kaliya laab, sidoo kale waxaa wanaagsan magaran sahay oo mar walba sharafta ku jirta in la ahaado, la iska rabsado. Soomaalinimadu ay shaqayso qof walba qofka kale walaalkii Soomaaliyeed inuu dhiirri geliyo, mid garab istaagan oo u heelan oo u xagar baxa inuu ahaado. Dhalinyaradana waxaan leeyahay aynu u noqono ama u noqda ama ha loo ahaa dadka barakushada ku jira qaar qaybta wanaagsan kaga daydaan, waana qaybta xumaanta kaga dayanay wa hagaag. Haddaba marka inta laga yimaado kijaab iyo nicmo joogar arrigooda, xaggaasaan iska dhigay uma doonayo inay arrigooda mardaba baraha bulshada gaadho, laakiin talada soo jeedina waxay tahay kala xishooda maada haya xishoodkii xayda qayb ka mid ah nolosha. Nicmo joogar waa gabadh walaasheena, farxii kabadhna waa gabadh walaasheena, waa dad iyagu is horteen intii inagu baranay hortay wax laga yaaba iska keen yaqaanay, waxay taa iyagoon caan ahayn horteed is yaqaanay, waxay taa inoo soo bandhigay inay xitaa xamar isku yaqaaneen. Markaas aniga waxay ila tahay kala xishoodku inuu arrin aada muhiima inuu yahay wahgeeg. Haddaba intaas marka laga soo gudbo, haddii ilaahay ka dhigo programyo cusub iyo face cusub iyo weji cusub iyo nolol kale cusub, ayaanu insha allah bilaahi kariim idinkii iyo annaguba inoo wada bilaabi doonaa. Oo halkan aynu iskala socon jirnay ee youtube-yadeena ama youtube-keena hadba kaa taqaanin ama kan laka ha noqdo ama kayga ahaadee, aynu ka bedeli doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaad idinkuna sidii hore ka dhigin ama ka tolmoon ama ka gedisin inaad nola socon doontaan oo ahaan doontaan qaar si toosa annaga noogu xun ama noo daawada oo sidii hore ay ahaan jireen aan nola soconin, ama haddii aadna uga baratay arrimo ka gedisan arrimaha halka soo gelin doono, inaad iska dulqaadato. Dad magaranaysa aad iyo aad kaliya laab, aad baad mahadsantii saaxiibey ku mahadsantii kibdaashin ku biritaankiina, dad horey joogtay ood mahadsan tahay, haddaad cusubtiina soo dhowow naga mid ahow, haatana daawatay bogeena facebook ku xulan ka mid ahow ama youtubekeena ka mid ahow. Muuqaalka majaarsanay dilo wadaagoo in soo bandhigo muuqaalka muuqaalka xidka midna xadgeetiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.